madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageedi wafdu uu hoggaaminayo oo ay qayb ka hayaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Shabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha uga asqalay fee Beledweyne ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, qaybaha bulshada iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada ka mid ah oo horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Wafdiga soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne, waxaana ugu horreyn halka hadal la soo dhaweyn ka jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan kan Beledweyne, ururada dhalinyarada oo madaxweynaha ku soo dhaweeyey Beledweyne. Ku soo dhawaaw gobolkii Hiiraan ama degmadiisii, ku soo dhawaaw. Adigoo madaxweyne ku xogeenkii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihiin aad ku soo biirteen oo runtii aad dhibka iyo duruufaha deegaanada ka jiro qaarkood aad soo aragteen oo aad dareemi karto qof madaxweyne ah oo taleefankiisa una dhacaynin oo qof waca karin oo meel si wax u yeelin aanan war ka haynin inuu 3 maalmood 5 maalmood oo carajiif la ahaado bulshadii waa qayb ka mid a dareenka mas-uuliyadnimo loo waardiyeeyo haddii ilaahay ku diidin dadkaasi aan la dayacin kuwa kale ee saasoo kale ah oo maxaan kuri hadii ilahay insha allah dagaalku ka bilaaban doono iyagana insha allah saasoo kale loola dhaqmo dunida nafiyo maalaa u qaalisan madaxdii ugu dambeysay markii inta soo guuta nafteedii kuu keento wax lala haray ma jiraan wey. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo markii hore ka mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Beledweyne ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu soo gaari doono magaalada Beledweyne isagoo kaga qayb qaata howlgallada ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Shabeelle. Waxaa kale uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen oo isagana saacadaha soo socda kasoo degi doona Beledweyne. Ra-iisul wasaaruhu waa loo imaan doonaa, dabcan waxa warbixintiisa idisii doona wasiirka Gaashaandhigga iyo xildhibaanada maanta idii yimid oo aman la wada sii doona, annagana waa la xiriirinay. Madaxweynihii maanta waa idin soo salaamayay, wuxuu taga gurceel uu ka degayay matabaano uu saakadii dhowr saacadood ka hor yimid, caawa matabaano ku hoyana berina waa loo imaanaya daalin. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle ayaa wacad ku maray in marnaba aysan aqbali doonin dadka xiriirka la leh Al-Shabaab ee jooga qaybo ka mid ah deegaanada ay maamulka ka taliyaan. Walaalayaalo, shacabka reer Shabeelle waxaan ka codsanaa inay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Ciidamada amniga inay la shaqeeyaan oo dadka dhibaatada wadaahu waa reer Shabeelle. Reer Shabeelle qaybay ku leeyihiin wiil walba odoga dhalaal la yaqaan, gabar walba odoga dhalaal la yaqaan, guryaha dhalaal la yaqaan, waa dhammaatay. Hebel anoo ugu cid yahay iyo hebel ee meeshaano oo qaraabo yahay, hebel waa kasoo baxyay iyo hebel anaa ka dambeynaya, waa dhammaatay. Qof Shabaab oo lasoo xiray, dhageysta warkaas si fiican, ciidamadu dhageysan raba qof iyo maamulku, qof Shabaab ahaan lagu soo xiray oo tuhun lagu soo xiray oo la dameyna ka qaaban jirto. Odayaan dameyna karin, xildhibaanaan dameyna karin, wasiiraan dameyna karin, madaxweynaan dameyna karin, lama dameyna karo. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.